بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعيد السلامة ولا عليك أكو حيرا جانال كيغا ميل كستو أدني ذكي جوكتين وحايد الله يا رمضان كريم رمضان مبارك ما أنت إيه مركلتو بريها واسك مشغولي بيسي بيسي بيبي جي رايق حنون صدي رمضان ودري مكرتين شمبري فيديو مسوقني لكن وحان جعلا إنا مرهور فيديو يالبدن إيدين سوقليو وقتيغا وحاو مقلط الشنايا هذا وحان سمينايا مش كواكاسا وجيدين مش كاسان سمي او جيدين ما شاء الله هذا نوحا سمي سندونا ملاي ملاي كاسو ملاي جير كي او لفتو كو جيرين مالكو حاكو در سنايا سبايسيس كاس تون اي كفسر واحد حدو كو جيرو حواشات ايو حواي مي لوغ تلقلي ملاي لوغ تلقلي مالكو ما شاء الله هذا واقصو قصايا وحان كالوكو تو جينايا جيح لينا جي حاش لين تاان قطو جينايا لين تو بحسيني سا ملايق ددن معان وحان كودا ما شاء الله ملايق وحان كودا هاي معان كي سوالا يا بحالي وحان كلا ساقن قدري دونا هدو إلها إدمو يوغت قدر سان دونا أما يوغر تقفل بسيدو يقانو ميت كبالين كي ايو عانه كل يوسو أنفروض كي قدر ساني واي إنا وجي دينا رجينا يا ميت كبالين كاوا ساقاسنا وقدرا ساقاس بحو سهلا يا ملايق إنو ددن معان سيو ee qoyan oo yeel waarta malay waa jir markuu wuxuu u baahan yahay wax dheecaan oo jirka ka galo u baahan yahay qalaalka badan ka bii ma sha Allah macaan mirno wala ku soo baxay insha Allah ee waxa hada kale ku dari doonaa ee saliid ayaan ku darayaa oo jeedin wax yar oo saliid aan ku daraa marka aad isku soo qasaaya maxaa heystaa saxanka foornada malayga waxaan ku duban doonaa foornada ama ovenka insha Allah marka aad saxankii aan saarsaaraya إن شاء الله وحنا كده هاي ملايك إن دب عادي ما هنا كده هاد هو حسمينا يا سجن بريس نسمي سنا يا بريس وحواي وحلو عنا يا ملايك وحي كلو سمين دونا صوص يرا ما شاء الله لكن صوص قدم إيدين لو داقين مارك لا يدين سو قلين دونا هاد نو حسمي سنا يا سمبوس كي مش كي أمو معشرتي عن سو دبني سمبوس كي لو عنا الهاي لو باين يا سوما مارك هاد سمبوس كي عن دبايا وقدم بيسي سمبوس كي ee madam sambuuska kulaylku fiican laakiin mashmashka kulaylku ma cuni karaan ama kulaylku ma jecel mashmashka ama macshirta marka ugu horeysa dubtaa ka bacdina waxa ugu dambeysiya sambuuska ugu dambeysiya sambuus ma la deyn kara rabadaanka laakiin waxa waa iska dib badan yahay waana la iska jecel yahay maanta sambuus la sameeynin jadwalka inuu sii siiyaa la dareemayaa haddana marka cuntidu wax ka shalayne aan horta dadka saab ku jira waa jeclahay haddana waa ka shalaya marka cuno maxaa cuntay marka ma sha Allah ilaahay nasiya ma had iska la inta haysana Allah siiyo hada sambuus keenaya soo dubaneena ma sha Allah wax badan ma dubi doona adiga dhowr koox ba dubi doona laba qofood leebo afar ku ugu tala gala laba qofoodana waa weyn marka ma sha Allah hada sambuus keenaya soo dubaya ka bacdina waa soo diyaarin doona alaabti ma sha Allah miiska qadada ayaan ku soo diyaarinaa insha Allah afar kiyo kaamila waxa ugu dambeeya aan sameynay bariis sambuuska soo bariiskiina wuu ii huurayaa dabka u dhameeyay asagana waa ka sa digsiga sa uu ku huurayaa ma sha Allah marka hadda waa kana soo diyaariyay bariiskii sooska aan sameeyay waa ka sa malaayga saas quruxda badan oo ku soo baxay sambuuskii mashmashkii ma sha Allah cabitaankii qaxwadii saladkaasna waa soo sameeyay asagana waxa lagu cuni doonaa haduu Ilaahay idma bariiska haddana waxaa imaan jikadii markii badarka la soo cunay alaabti ay sugeeyay deeq qarishay sugeey Soomaa adduunku waxaa ugu necbaa jikada markay saan tahay waxaa ay qabataa xaafadaha dariska miska aadaa guriga dhamo ka carartaaba shaqal la qabto walaa waxaa ugu necbaa alaab hada jikada ka aadi aad u rafaadsan tahay insha Allah waa soo habeyn doonaa kal iyo laba loo soo hagaajinayaa meel kasta ka soo dhaqi doonaa haduu Ilaahay idmo marka insha Allah waxaan ahdana aan aadi doonaa haduu Ilaahay idmo fadhiga asagana aadi doonaa fadhiga asagana kal ilaabo rafaasin yahay jikada oo kale taa waa kana fadhiga imaanay fadhiga waa ujeedin asagana alaabti leenka aruurshay miiska xoogaa waa rafaasin yahay inkastoo xoogaa caawa aad loo rafaadin meeshaas warqada lagu jarjaro mintaasa warqada ku jirtay qeyr Allah siiyo marka masha Allah ruuga soo duubaya armaajooyinka meel ka soo tirtiraya gurigu ii tirtiraya nadiifay laakiin waa soo xaqaya ruugan waa soo jafaya beriya rabaa inuu hoofar iska marsiyo hadda habeen waaye
over lama marsiin karo. Marka kal ilaaba soo jafaya maasha allah, meelaha dhan kasoo tirtiraya. Markaan soo clean gareeyo oo maasha allah kasoo dhiga, waa arki doontiin asagana siduu kusoo baxo, qurux u kusoo baxo insha allah. Jikadii la rafaadiyey iyo fadhigii iyo waxaan iska clean gareynaynaa. Muhiim waa habeenkii inaan wax qabsano oo isdhiirigelino oo shaqadooda. Mashallah, hawshu waa soo dhameeyay. Gurigii waa ujeedin, jikadii rafaadsaneed waa ujeedin. Mashallah, kal iyo laba soo tirtira meel kasta, darbi, qaanado. Waxaan ku dhahay kuukarka sadkaas meesha iyalo, cadcadkaasagana waa muhiim. Markasta oo darbiyada iyo wax tirtireysa inaan marayo, haddii kaleeto wuu isbedelaya, kalarkiisu wuu cadyaa, waa ujeedin. Marka markasta istaraashaabu mariyaa, waan jikada wax marinaayo. Geedka alaabta marka la dhaqa la saarna, asagana waa soo dhaqay. Waxaan kusoo waray balakoonka, meesha waxaan ku shubay kulariin oo ku shubay. Waxaan ku dhahay kaaliska arag, waxaan rabaa caawi inuu kulariinkaas iyo beriyo beri. Waxaan soo kacaaya subaxii, hadduu ilaahay majikadoo saas u dhaldhalaalaysaan ku dhahay. Maalintii wax kulariin laguma shubi kara ilmaha joogaa, laakiin habeenkii laga faa'iidaysto waa marka shaqada la qabanayo. Hadeertaana waxaa sii aadaynaa fadhiga, asagana siduu noqdo maasha allah. Isagana waa kana fadhigii meel kasta kasoo tirtiray. Armaajo hadhihiin, miis hadhihiin, kuraasta xitaa barkimanka waa kasoo qaaday. Isaga dhan waa soo jafay maasha allah ku dhahay. Marka walaalaheygiyo, habeenkii inaan shaqaysano waaye si dhiirigelino. Aniga fiidiyoyaashan waxaa u duubayaa inaad dhiirigelin aad ka qaadiin, anigana aan wax qabsado, adinkana ay ka faa'iidaysatiin oo aad dhiirigelin ka qaadiin. Insha allah saas inaan u wada dhiiran doono oo wax wada qabsan doona rajaynayaa. Haduu ilaah idmo rabadaanka in allaali intaan ka awooda. Fiidiyoyaashan oo kale waa noo soo badinaya, waa noo soo gelinaya. Waxaana idin leeyahay.